maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabkii soomaaliyeedna waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loo wada istaago sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhex geli lahaa dadka soomaaliyeeda walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed dib u heshiisiinna dalkoo dhan looga qaban lahaa inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh idinkoo mahadsan idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen sidaa la wada socotaan maanta waxaa baaqday kalfadhigii fadhigeenii saddexlabaad kalfadhiga shanaad oo u baaqday koorum la'aan oo runtii ah wax aada looga xumaado iyadoo xaaladii dalka ay taagan tahay oo maanta uu dalkeenii colaado badan ka socdaan dagaalo ka socdaan hubkiina uu gacanta u galay shacabkii soomaaliyeed waxaan aada uga xumahay in mas-uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh idinkoo mahadsan idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen idinkoo ilaalinaya mas-uuliyadda idinka saaran dalka in aad koorumkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu alla idmo midda kale waxaan leenahay mas-uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka maamulada madaxdooda sare dhammaan shacabka soomaaliyeed cid walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabkii soomaaliyeedna waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loo wada istaago sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhex geli lahaa dadka soomaaliyeeda walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed dib u heshiisiinna dalkoo dhan looga qaban lahaa inay u istaagaan meel walbay joogaan annaga ka ahaan aqalka sare waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan ku matalayno baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaanan dhammaan u soo jeedinayaa madaxda maamulada in arrintaas laga hortago hubkaasna lagu soo celiyo gacanta ciidamada qalabka sida lagu soo celiyo si badbaadadii dadka iyo dalkaba ay iyadana ay ku hana qaado colaadahana loo joojiyo gogol nabadeed laysugu yimaado dib u heshiisiin guudna dalka looga qabto waa mahadsantiin sanatar yaa caddeeyey in hubka ay dowladda federaalka soomaaliya leedahay cid leh annaga ma caddaynin laakiin maadaama shacabku ayna xaq u laheen inay hubka gacanta ku dhigaan waxaa xaq u leh in ciidamadu ay kontaroolka hubka yeeshaan shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah